waxaan yar ka sheekeynay Cabdullaahi taariikh Soomaaray waa 27 ka sanadood waa wasiirka qura ee maxkamad la geeyay ee waliba lagu geeyay ciidamada nabadgelyada ee qaranka inuu la dagaalamay hub guriga ku urursaday meel walba hubkiisa uu yaallo oo bilays ku soo qabteen Cabdullaahi taariikh hub ku leeyahay wasiirada Soomaaray wuxuu helay xukuumad aan dadka la xisaabtan wuxuu ahaa wasiirka wadooyinka musuq maasaq iyo isagoo waxba wadi kari waayey ayaa looga wareejiyey wadadaa dheer haddii odhid la geliyo iskarogooyinka buldowsarada cagaf cafyada ku jira qaranka inta uu musuq maasaq ka galay tiradooda kooban waa la soo heli karaya haddii mishinkaa lagu soo dhiibay oo lagu yidhi fuli waxa wadani wax laga helay in beela la isku dhufto cabdillaahi dadku halkaa way ka bislaadeen laakiin siyaasadda beeshwanka haddaanad gaarin beeshtu ha isku rarin cabdillaahi saneer oo xogayaha dekedaha iyo kalluumeysiga xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa jawaab ka bixiyay hadalla maanta ka soo yeeray wasiirka howlaha guud ee Soomaaliland cabdillaahi abakar cismaan kaasi oo eeday u jeediyay hoggaanka xisbiga mucaaradka ah ee wadani maanta waxaan isugu keen yeeray inaan in yar ka hadlo wasiirada xukuumaddan waqtigeedu dhammaaday ood mooddo inuu ka warwarsanaa isagoon taariikh waxaan ku lahayn Soomaaliland in badan shaqaynayay in haddana waqtigiisii gabagaban noqdo waa wasiirka howlaha guud ee waqtigiisu dhammaaday ee qarankan Soomaaliland Cabdullaahi Abakar Cabdullaahi Abakar wuxuu caado ka dhigtay markuu warbaahinta la hadlayo isagoo isla la hadal xisbiyada mucaaridka in wax qarankan ceeba oo aanu fahansanayn aqoon badan aanu lahayn shuruucda waddanka inuu had iyo jeer hadalkiisu ku salaysnaado qabyaalad iyo beelo iyo dad iska hor keeno waxaanu ka soo wada jeednaa gobol taariikh suntan buu leeyahay had iyo jeer wuxuusu inuu ku beeskareysan yihiin inuu reer iska hor keeno tusaale waxaan dhisiinayaa ma fahamsana in dadka xusbiga wadani ku jira iyo kowcid ku jira iyo kulmiyo ku jira inuu qaranka nin wasiiro u wada yahay wuxuu haystaa inuu nooc midal guulwadayna uu isleeyahay xukuumadda isku tus oo cimri dherer ka dhig inaad xisbiyada mucaaradka si beelaysan aad iska soo horkeento waxaan yar ka sheekeynay Cabdullaahi taariikh Soomaaray waa 27 ka sanadood waa wasiirka qura ee maxkamad la geeyey ee waliba lagu geeyay ciidamada nabadgelyada ee qaranka inuu la dagaalamay hub guriga ku urursaday meel walba hubkiisa uu yaallo oo bilays ku soo qabteen waa qofka qura ee qirtay inta rasaasoodii ku riday biliska distoorku wuxuu dhigay kol haddii maxkamad la mariyo oo waliba bilays la dagaalamo in horta xukunka loo dhiibin horta waxay ka mid tahay fadeexadaha xukuumadda waqtigeedu dhammaaday astaamaha ugu xun bay ahayd inay ka distoor jabina in Cabdullaahi Abakar kale wasiir laga dhigo waxaan intaa u dhaafay Cabdullaahi taariikh hub ku leeyahay wasiirada Soomaaray wuxuu helay xukuumad aan dadka la xisaabtan wuxuu ahaa wasiirka wadooyinka musuq maasaq iyo isagoo waxba wadi kari waayey ayaa looga wareejiyey wadadaa dheer haddii odhid la geliyo iskarogooyinka buldowsarada cagaf cafyada ku jira qaranka inta uu musuqmaasa ka galay tiradooda kooban waa la soo heli karaya marka nasiib wuxuu helay dowladan isla xisaabtan lahayn cidina dabagelayidiin inuu horta Cabdullaahi isagii waliba banka iskeeno waxaan taariikhda idinka sheekeynayaa siyaasadda qabyaaladdu ka faansay wuxuu ka mid yahay wasiirada gobolka saaxil doorashadii dadbanayd ee berigii dhowaytaanu galay isagoo aan siyaasaddiisu aaminsan tahay beelnimo wuxuu ku guuldaraystay inuu hal xidhibaan soo saaro sababtu waxay ahayd isagaa faraa kala bixi waayey isagaa qof qof u kala qaaday taasina waxay keentay reerkii dhammaa ee xildhibaanku u soo bixi jiray inay burburaan Cabdullaahi waxaan leenahay markaad beer sanad caayiso madaxda qaranka ee musaraxa ummadda dhan ugu xoogga badalay Soomaaliya Cabdiraxmaan oo kale isku bays nolosheennu kamay soo bilaabmin cabdiraxmaan waa la yaqaanaa nin diblomaata oo dunida ka soo shaqeeyey dhaqan waxaan ku soo koray oon tuugo lahayn aflagaado lahayn qabyaalad lahayn
ولا يقانا بس هو هيد كوا معاقة إن الله ترسطه ما أنت هو حنكو جو جوابية مران لبقية صدح هين بيلا حد حد يشرف كوا هيسو وبيلا إنه دكان كسوي بده شيء هدي مش إن كان لجو سعودي بي أو لجو يرفولي وح ودني لو حلاقيه لي إم بيلا الله يسكون فتوه عبد الله ودوت خلك ويكب سلعتين لكن السياسة ده بيشونك هدانا تقارن بيشتوه هيسكون هرين أيام كورلا أقول تعرض ولا يقانا قاتلت كستو الله دوبه ورباهين كستو حلت تاج انت هاي كبي عالد لكن تاريخ تأصون تنات كل هذه السومال لأنه ولا تاريخ تسا أي شيء تسا وزارة ده دي هروت كفيل جرودي مشروع يحن بوينه وقال له جوت كفيل جرودي كان مانتا حتى وزارة ده كبعت كد وقال له ودوجي إن ما يربع كود المعاملة نكتي سبب دري يلا أيا تكل كدري بعلي هرت نقي بلو إسك صار صار كله أنت آند قارن رغم ضحني ما أطرت معي إبران شكر سي بي تي في حرقيسة واو أسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله سح ما عزكش بس واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنية تومبات كوش بنكرتها لبات تومبات كوش بنكرتها